shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominayay wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyadoo maanta laga hadlay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho taasoo shirka golaha lagu sheegay in uu ku jiro gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa magaalada taasoo ay shirka golaha wasiirada shacabka Soomaaliyeed ay u sheegeen in gaarigaas ay ka digtoonaadaan sida uu warbaahinta u sheegay siyaasiyaha xilka wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Ciidan Yoonis ummadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ugu horeyn waxaa laga wareystay wasiirka amniga ayaa warbixin laga dhageystay warbixinta laga dhageystay wasiirka amniga waxaa ka mid ahayd xaaladaha amniga ee dalku ku sugan yahay guud ahaan gaar ahaan magaalada Muqdisho wasiirka amniga wuxuu sheegay in maaragtay xaaladuhu aad u fiican yihiin laakiinse ay jirto uu jiro baabuur nooha ah oo loo soo ikeysiyey shirkadda sahal ee airport-ka ka shaqeysa oo magaalada ku jira marka lana rabo in laga digtoonaado wixii cidii warbixin maaragtay u diyaaragtaana ay maaragtay hay'adaha amniga la soo xiriirto waxaa kaloo lagu wareystay wasiirka Gaashaandhigga xaaladaha guud ee wadamada qaranka Soomaaliyeed iyo hawlgalladii ay ka wadeen maaragtay guud ahaan dalka wuxuu sheegay wasiirku wasiir dowladda wasaaradda Gaashaandhiggu inay arrimuhu aad iyo aad u fiican yihiin hawluhuna ay si fiican u socdaan waxa kale oo la wareystay wasiirka maaliyadda wasiir Bayle oo laga wareystay commitment control-ka ama xakamaynta qoondeynta ama sidii dawladda mashruuca maaragtay SMB aanay wax deyn ah loogu yeelan ama la isku waafajin lahaa waxa dawladda soo galiyay waxa ka baxa loona raaci lahaa maaragtay waxa maanta sidoo kale magaalada Muqdisho soo gaaray wasaaraha ku-xigeenka dalka Turkiga si uu indha-indhayn ugu soo sameeyo saldhigga military ee uu Turkigu ka furtay magaalada Muqdisho iyadoo laga wacay saxaafadda madaxa bannaan ee ka hawlgasha magaalada Muqdisho annagoo iskugu jirna warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgasha magaalada Muqdisho markii aan gaannay kiina laga wacay oo ahayd saldhigga Turkiga ayaa gabi ahaanba halkaa naloo diiday inaan galo iyadoo kaliya halkaasi loo ogolaaday inay galaan telefishinka qaranka iyo wakaalada laga leeyahay dalka Turkiga ilaa haatan ma caddo sababta saxaafadda madaxa bannaan ee ka hawlgasha magaalada Muqdisho loo diiday in ay galaan gudaha saldhigga militariga ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho Turkigu Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV magaalada Muqdisho.